هدو إلى هذا ميل والبقى جوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعدي فاش حميد ما أنت مقال هذا مغدوش كده عضي قبل بارك الله وقف ضبطي أود ويني مركي لسي مرسين أيو أي هالكاسي أرن آدي آد وفي عني كده عضي مركي سود وهذا في ذوق الشرق ريال لأنه وذاك أصحابتينا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابتي إذا شرفتي قيمة غيرها إقرأ لهذا لايف كأرواق أي ما دام ضد بدن يصوعيان ضدكو وحنا نصوعيان دينصور وحنا نصوعيان ولوين وحنا نصوعيان كسمايو ضدكو وحنا نصوعيان بؤالي مركو ضدكو وهواي ما دام السوشيال ميديا كجلتي وربحين هذا واحد وهي الاساسي ان ان بعدين حتى غار انا كجوابي كرنو ضدك غار وحي لي ورا لا ايان ما المها كار كو صدرني مركا اذن نوغا ما دعيلين يا دوغاد هلا سمايو قدوميها اذن بيس ويهي مر والبر وين كل وداقيه. waxaan rabaa inaan halkan anoo xambaarsan madaxweynaha baaqiisi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo aan halkan baaq uga diro shacabka soomaaliyeed ay daawanayaan barteeda baraha bulshada ku xiran. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin gabdhaha quruxda badan wiilasha quruxda badan dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال هذا من والباء جبتين ومسكين كي أدوك براتين برامي شطيلة من والباء دنيا دعلا دا يكا جبتين وحان لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادك قدال كسو قل السلام تك غادة دادك قدال كسو قل السلام تك غادة وعروا مركا إنا نقلنا هدو إلى إرادو أن قف قف ميدة أن دنتي إن لقو وهي أبد شعبك ولوين يسمرنا بنيدو كفغين قف نول أول قبتي أول قرعي وفي الذي على الشباب الشباب ولوين واجي قبصدين أي كرة من ضد ضد كلاينية وضد كبركينية وضد كقلاية وهب قبيلة وبابلين شاط قال الشباب يسكت يجين هب قبيلة وبابلين وحصل وحال رواسي لغرتو وح بلد قال الله ما يمجك ضد أي هورينية والدولة ده اللي قدر ليه والشعب كان اللي قدر ليه هل مالين إني كسماي وده قال بلد كده دين صار ده قال بلد كده ولوين ده قال بلد كده قلم ده قال بلد كده waa wax nagu cusub oo dhalinyarada soomaaliyeed himigooda iyo himiladooda iyo soo noqoshadii dalkii ay aan nognihi jibiniso marka dadka dhahay qabiila sagaalay qabiil isma dagaalay dadaa dadkan kicinaya dadaa dabada ka reexaya dadaa arrimo gooniya ka wata aniga iyo ciidankaygaan hadda 200 oo ciidanka ay wardiinaysay cabdibilayaashan oo aan dadka ku leynayo haddaan shaati qabiil oo qabiilaadka dadka iska deganaya wax garacsanaya masaakiinta qudurur iraadin iska deginaya magacooda xambaarsana ka waro arad reehi bilaane landheeraane dadkan leenaya ma aniga in lay qabto iyo ciidankayga in lay qabto madaxweynaha soomaaliya amar ayuu soo saaray ciidamada xoogga dalka soomaaliya amar ayuu siiyey in hubka laga dhigo lana xiro dadkii ka dambeeyay dagaal beeleedkaas caaw maxay liya gaarsiiyey madaxweynaha ininka gaarsiiyey iyo dowladda iyo cabashadeen gaarsiiyey ininka gaarsiiyey marka fiidowga hal geeyo dagaalada meelahaas ka socdo waa dagaalo ay dad wadaan intaasoo sanay dadku isdagaal lahaayeen dagaal beeleed waa laga soo daalay dagaal qabiil waa laga soo daalay qabiil iyo qaranimo meel mooda gasho waan soo aragnay qabiil wuxuu yahay faa'iidadiisa waxaan rabaa baaqi madaxweynaha inaa qaadiin oo gaarsiisiin cid walba iyo saraakiisha ciidanka aada gaarsiidiin madaxweyne lafta garayn sidii lagaa filanaya ma noqon sidii lagaa filanaya ma noqon sharif sakiina kaa ficnaaday sharif sakiina kaa ficnaaday weli ma dhicin sharif sakiin beelo ku dagaalamay ceeb ayaa kugu dhacday arrin taariikhda kuu galaysa way maxaa yeelay anaa mas-uul ka ah dadkan ciidana u dirayaa hubkana waa laga dhigayaa dadka falkaas sameeyey mucaadiyaashoodana waa la soo xirayaa maxay way hooyadaas meesha joogto baasada gadanaysa oo caanaha gadanaysa odagan caloosha weyn ma xukumo maxaa loogu dilayaa masaakiintaas meesha fadhida marka waa in dadkaas la soo xiraa warkayga dhigayso waxaan isoo wadaa sheekh shariif oo u dacwooday qaramada midoobeyna waa inii soo wada sheekh shariif oo qaramada midoobey u dacwooday yirina doorashadii waqtiga loogu talagalay dibma looga dhicay alla kursigu macaana alla he kursigu macaana saacadan laga bilaabo presidenteena gudoomiyeyaa la ydhiin madaxweynaha soo socdaana saacadan laga bilaabo kursigaana rabaa bal inaan raadiyo maxamed cabdullaahi farmaajo ku fadhiyo alla kursigu macaana war adduunkii waxa lagu jiraa dagaal qof kaleoo soomaali ayaa laga helay kroniski maanta
قف كل الصومالية يا دان كرونيس كلا جاي بلورك يجري سوالة كرانتيلي والله جهري والله قبتي والله كرانتيلي وكحرين يا هذا ماشي لو قلت لك قال لك دولت وشقيسة دبات تاجرت ودونك وحلت تعالية دبات ولت تعالية هدي مرك ودونك ودبات ولت تعالية كرسي كان معان كيسة سعد الله قبل ابو برسنت ده دتك يسو يداوني مدحويني ويار سعد الله قبل كرسي كان لو ود اردي مع عبد الله فرماج كفديا واحد دونينا هنا اغلي قال ربع ان صاحب لقد دكتو اغلي عيال ربع صاحب لقد دكتو وعديما اي مغلا يعني هي ادو الى يرادو عديما اي مغلا يعني ان لو داغي ادو الى يرادو او اي دتكو قار نلو سو داغين ايان ان لو داغينا باق مدحويني انا غارسي عيد ولا غارسي دتك ميلها كو دغالمي غارسي على شو دو شغلتياش جارسية ان دتك كلا جارسية اقرأ على هذا صور ده إني رياضي يعني قف على نص صدر السيف نمر دين موت مركا قف والبا ان هك جارسيو ده قال الله سواء إن شرط الله أن الجوجة شو شرط الله أن الجوجة ريه بلي ريه بلي مالك الشغل سمج جبته ريه بلي ريه بلي مالك الشغل سمج جبته مال اي ارماها سنه كسو انا ما جرتو marka مقالده نلو سو درا ان لو داغ يا دوي لايرا فيديوغا شير غري فيديوغا شير غري الله كلا قبوجيو دتكاس لو بخو وكواسي مقالده نلو سو دري أضغو واد دعوت تجي أضغو واد دعوت تجي أضغو واد دعوت تجي في دوغ هلا الشرق رأي أصحابي في دوغ هلا الشرق كم دي ده نقد جوجي ماذا حوينه وما سنتا عمر صعب سعد الله قبلها ماذا حوينه أنا كرسي جا معنا ذب كرسي مع عبد الله في الماجو كفري كورونس واحد يقص يمال دت كدي مالي واحد يقص يمال دت كي أبار واحد يقص يمال ده قال الله على الشباب واحد يقص يمال قرحية واحد يقص يمال سعد الله قبلها كرسي لا يم مغضب إلا إن شكدوا واسلا سكلا ما شكدوا ونوع عاس شكدوا ونوع عاس إلا واحد كلام ما مركب في ذوق الشرقية كورن كنوب بوحية وما سنتي تانك يو تانك يو مركب عارفنا ان عيدا لو درو ان كلا دح قالو ان ارماها سو حلقه قبطو ان دتكاس بيلها اي ولالها دغالمي انا واخ لينا دتك ولالها بيلها دغالمي وان ان كلا جوجيا قبيله للاي قبيله وحلالي انه ما تال واكس غدمنا وحس ريبل وير قادو ريبل كو قادي waxaas waa kasoo daalan 6 sano fadna waxaan leenaa dadka walaalaha ee diriray ee xaqdarada ku diriray waa in shuruullah aanu dagaalka joojisiin maamulada maamulkaas ka shaqeeyna waa inay dagaalka joojiyaan shi shuruullah aanu waa in local dhex gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay hubka ka dhigaan dadkii ka dambeeyay ee dagaaladaas wadana la soo xira maxay la dalku dawladda ka jirta cid bini aadan dawladda isku taagtaa karto ma jirto hubkana laga dhigo hana la xiro saraakiisha dagaalka u gaaminays labada dhinac dadkaas walaalaha ana nabad hal dhexgeli cidii cidda midi shanaha la soo qabto sharciga la waafaji si kale oo dadkan lagu badbaadi karaa ba yaraanta ma jirto soomaalidu waxay tiraahdaa maslaxa beena mida koos jira maslaxa beena oo maasantahay tankiyo mudan madaxweyne tankiyo saacadda laga bilaa madaxweynaana dadkii koron u dhimanaya shaqadee maaha al-shabaab dadkii qarxinayaan shaqada maaha beelaha dagaalamaya shaqadee maaha anigu saacadda laga bilaa waxaan u socdaa qaramada midoobi ayaan u socdaa duu ila yiraado iyakii aan waxaan leeyahay kursiga maxamed abdullahi farmaajo ha laga fujiyo kursiga maxamed abdullahi farmaajo ha laga fujiyo dacwaana saacadan laga bilaabo sababtoo ah yay diidi kara halna waa geli karaa idii diidi karta ma sababtoo corona waxay igu qusay ma dagaalka alshabaab waxay igu qusay ma beelaha dagaalamay waxay igu qusay ma qaraxyadan socdo waxay igu qusay ma duulaankan labada waxay igu qusay ma kenyadan dadkeena qaxsuuqa su'aal saacadan laga bilaabo madaxweynaan ahay kursigan u socdaa maxamed abdullahi farmaajo kursiga ku haysta adduunka dadku ilaa qaab kale ma jiro waa saas qof maanta kursi raadinaya haddaa aragto oo wuxuu ordayo doorasho u ordaya adeer dalkan cid bini aadan doorasho u baahan haba yaraatee ma jirto cid doorasho u baahan dalkan ma jirto dalkan waa dhismayaa shaqo qaranaa socota ciidankii la dhismayaa dhalinyarada soomaaliyeed mar walba baaqidaas waa diraya dadkun waa iga codsadeen dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay u istaaga qarnimada waxaan rabaa inaan la wadaago laba oday oo lay soo diraan rabaa inaan la wadaago fiidiyowga la sheergareeyo laba oday oo ii soo diray ayaan in la wadaagaya
labada oday ninna dhallinyaradu uu baraarujinayaa, ninna wuxuu ku dhaqmayaa ficilladii foosha xumaa ee 30 sano aan ku jirin dowlad la'aanta ayuu ku dhaqmayaa. Bal warkayga dhegeyso, ninkan wuxuu la hadlayaa waa dhallinyaro, ninkaasna wuxuu la hadlayaa waa dhallinyaro. Mar walba waxa lala hadlaya mar walba waa dhallinyaradu. Anigu hadda waxaan la hadlaya waa dhallinyaradu. Dhallinyaradu waxaa la rabaa maanta inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka daafici lahaa. Anaga doorasho nama quseydo, kursi nama quseydo, anaga nabadaa na quseeda, amniyaa na quseeya, dalkeena iyo dowladnimadeena inay soo noqoto ayaa na quseeya. Anuu hadafkeena waa intaas. Intaasoo kun oo dhallinyara madaxweyne may noqon karaan, ma noqon karaan. Madaxweyne ma u socono, uma socono. Waxaan rabnaa inaan wax barano, waxaan rabnaa dalkeena inaan ka shaqaysano, waxaan rabnaa dalkeena inaan ku noqono, waxaan rabnaa inaan wadooyinkoona dhisan ayaan u baahanahay. Maxaan ku heli karnaa nabadaan, ku heli karnaa? Yaa keeni kara nabada? Dhallinyaradaa keeni karta. Ciidankay qoranayaan, dowladda la shaqaynaya, kuwa dalka diidan ayay gacan bireys kaga qabanayaan. Haddaan arrimahaasoo dhan loo istaagoon fiidiyoga sheergaraya, komediyadan noo joojiye please. Mar labaad in la hadlaya walaalayaalo, komediyadan noo joojiye. Horta marka hore kooranka buuxiye, kooranka markaa buuxisiin komediyadiina soo qora. Walaan kaga jawaabaya, markaan leefka baxana waan kaga soo jawaabaya. Waqti yar ayaan haysanaa. Dalkan doorasho ma dhacaso, mana dhici doonto. Ama safiir la kulan, ama hebel la kulan. Sheikh Shariif, waxaan leeyahay dalkan doorasho ma dhacaso. Adeero waqtiga sug, adeero waqtiga sug. Doorasho dalkan ma dhacaso, mana dhici doonto. Waxaan waa mashquul wey. Anaa la rabaa in la mashquuliyo, dhallinyarada maskaxdooda la rabaa in la mashquuliyo. Maanta maskaxdeenna waa deganta, maanta maskaxdeenna shaqa heshay, maanta iskuullaa naloo dhisi, jaamacadaa naloo dhisi, dhallinyaradii wax baratay dowladda dabadda u qaadasaa, amni ayaan helnay. Haddii shalay magaaladu hub iyo qaraxyo iyo ciidan maleeshi iska wada socon jirtay, dalku waa nabad, ciidanna ma jiro. Meel walba haydii loogu talagalaa shaqaynaya. Anagu waajibkeennii waa dayacnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fiidiyoga sheergaree, waajibkeennii waa dayacnay, waajibkeennii waa dayacnay. Marka sidaan warbixinta inii siiyo, gabadhii baawuurka lagu afduubtay, dadku qaar waxay isoo qorayaan guddoomiye baawuurkana tus. Marka baawuurka waa kaas, gaariga waa kaas, taarikadiisiina waa taas. Marka warbixinta gaarigaas waa inii hayaa fiidiyowga la sheergareeyo, meeshii uu ku dhacay iyo meesha ay ahayd iyo qaabka gaariga loo qabtay iyo gaariga gabadha sida ay farsamada u keentay iyo gabadha markii hore gaariga markii lagu afduubtay qaabkii u fadhiday iyo dhinacii fadhiisay iyo waxaasoo dhan waa in la wadaagayaa. Marka fiidiyowga la sheergareeyo asxaabay, mahadsantahay, thank you. Fiidiyowga la sheergareeyo lana wadaaga asxaabtaada, fiidiyowga sheergareeyo kooramka noo buuxiya. Madaxweynaha Soomaaliya caawa hadlay fariintaasna inikaa gaarsiiya, anigu ma gaarsiin. Baaq ayaan kasoo saaranaa dagaalada foosha xun ee ka socda. Qof Soomaaliya la gubay, qof Soomaaliya la gubay, qof Soomaaliya meedo dhintay, qof nool oo la qalayo, waa waxyaabaha dadka walaweynka cusub waay. Anaa qabiila Samee iyo qabiila Saane iyo waa kasoo gudubna waxaas. Sharafteena iyo magacayna kuma jirto. Qabiil ma soo carabaabanno. Dadku way noo soo dirayaan, dadka dagaalamaya, qabiilka dagaalamaya noo soo dirayaan, laakiin anaga sharafteena iyo magacayna kuma jirto inaan